qodobka 99A iyo qodobka 102 inaan idin horkeeno labadan hindisi sharciyeed. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa labada hindisi sharciyeedba isku mar inaan akhrintooda dulmaro, maadaama ay yihiin laba hindi sharciyeed oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad la socotaan bahda cadaalada iyo garsoorka inay dib u habeyn ku socoto, dib u habeyntaasna ay qayb ka tahay shuruucdii jirtay oo dalka in dib u eegis lagu sameeyo. Wasaaradda cadaaladda iyadoo ku duuleyso himiladaas oo ah in shuruucda dalka dib loo habeeyo, waxay isku mashquulisay in labadan hindisi sharciyeed oo dhinacana dib u eegiska ay diyaariso, iyadoo samaysay wadatashi dadweyne iyo hay-ooyinka khusaysay. Mudane guddoomiye, xeerka qareennada Soomaalida waa xeer qoto dheer oo horey u soo jiray. Qareennadan waxay yihiin lafdhabarka bulshada difaacadeeda markii lagu soo oogo dembiyad. Waxaad la socotaan dalkeenna hadda inuu galay nidaam loo yaqaano federaal, oo la doonayo shuruucda dalka ka jirtay horey ugu jirtay iyo shuruucda dalka hadda in la iswaafajiyo. Hindisi sharciyeedkan idinii horyaalla wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka ururka qareennada ay noqon doonaan, iyadoo weliba daraase dheer lagu sameeyey sharcigii nambar 84 oo soo baxay taariikhda markay ahayd 21 October 1975. Sharcigaas waxaan ku sameynay dib u eegis, xaaladda hadda jirtana waan qiimeynay. Markaa kadib aan waxaan sameynay habraaca oo ay u shaqayn doonaan ururka qareennada. Waxaa ku xusan in ay jiri doonaan ururka qareennada Soomaaliyeed oo federaal ah, urur qareenno dowlad goboleed, iyo gobolka Banaadir ay lahaan doonaan nidaam guud oo ay ku wada xiriirayaan, ay ku wada shaqayn doonaan. Xeerku wuxuu faahfaahinayaa qaab dhismeedka ururka qareennada, wada shaqayntooda, maamulkooda, iyo dhammaan howlaha shaqo oo u yaal siday u gudin lahaayeen. Xeerku wuxuu sheegayaa, wuxuuna faahfaahinayaa habraaca iyo qaabka kala duwan ee loo bixinayo rukhsadda qareennada, shuruudada iyo imtixaanaadkii iyo nidaamka ay marayaan, sidii rukhsadahaas haddii ay qalad galaan looga qaadi karo. Xeerku wuxuu sheegayaa, faahfaahinayaa hanaanka diiwaangelinta ururka qareennada dhammaan dalka Soomaaliya iyo sidii shaqadooda u gudan lahaayeen, wuxuuna ka kooban yahay 32 qodob. Waana la soo daraaseeyey, waxaana la barbardhigay shuruucdii kale oo dalka u yaalay, waxaana lagala tashtay ururka qareennada. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay ururka qareennada inay yihiin lafdhabarka cadaalad, maadaama qof kastoo lagu soo oogo dembi uu u baahan yahay qareen oo ka difaaco maxkamada horteeda.
قفكن الدنبي لقما إذين كروا أسوا محكمة كحكمين أنتي محكمة كحكمين كهر وإذين سنة سقف كاس عدالة وهلا وحلو باهن يهي أرورك قرانة ذينا بسنا وحلو السعطان ودمد إنا إليهين أرور قران مدح بنان ومواطنين تددوينها مركي أركان لباتوين إيو مركي لقصو إذي دنبي حاويو قف كان ستو مواطن من غنكرو قف شرعي يقانو لكن شرعي يقان قف كاس قرب تاغن إن لهلو وحاكو جرت عدالة قد سداس دراد يدان غصو ميني شرعي كان هندسي شرعيات كان دبو إيغس وحان الرجينا إن شاء الله إن قدق عدالة دان أغهي كارتديسة أنا أركي شقدي هرانا غلا سوقبتان شروع كلا إن أي كجودن دونان واجب كود الشرعي كدمنا برلمان ك واجب كيس شرعي كجودن دونان مدن قدومي هندش الشرعيات كلا بعض وأحيانا كنو تايو إن كدد وينها وهو ككوبين هاي صدر يوسديت قلب وحاهوري أجري شرعي لمبركو وصوب حي بشي ماشو كون إسغال بغول إلا حذن إلا بغ أسيغن أهميد قوني وليه سهل سعطان نوتايو إنك وحي أقابل سنيهين إنا الديوان قليان وحاويان هانتذي قورتذي مقورتذا ورسكو وريجين أيو وشعب أي ليهين يهو يين كلا عالمي كلا دون إن الدياريان واتقرن كرتان أهمية أي لاذا هاي حانتد سي هفن إن لو دياريو هشي سيد سي هفن إن لو كلا وريجيو شروع ذن الدالكنا لوافجيو ومسلحة قرن تاسا وحي كترجم إيسا إن وزارة عدالة أي اسكو مشغولي سو أي دياري سو وذاتشي دادوينينا أي كسام أيسو هندسي شرعيات كان لو دياريو أي ذو ولبا لتحقلين أيو شروع ذي كلا دالكو إيالي وحان آمين سينا هاي شروع سبا هادا لسكسامين أيو أي ذو لو فيرينين شروع ذي كلا إنا دباتكين أيسو وزارة نوحيو تاغن تاي مركز تو شرع لسامين أيو إنا تاريخ دي ومداد عن لهين dib aan u eegno isla markaasna shuruucda aan ku saleyno habraacii hore ay u diyaarsaneed anagoo markaas fiirineyno isbeddelka siyaasadeed iyo isbeddelka dalka galay oo nidaamka federaalka nootaayoyinka ayagana sharcigan wuxuu faahfaahinayaa qaab dhismeedka nootaayoyinka habkii loo magacaawo lahaa habkii loo diiwaangelin lahaa shuruudaha laga rabo imtixaanaadka ay geli lahaayeen iyo rusqa bixinta si loo bixin lahaa tababarada ay qasab tahay inay qaataan iyo in korjoogteyn hay-adda wasaaradda iyo hay-ooyin kale kale ay ku lahaadaan si loo ogaado shaqada ay dadku hayaan iyo qaab hufnaanta ay u shaqeynayaan waxaa kale hindisi sharciyeedkan caddeynayaa guddi inuu jiri jiro guddiga rusqa bixinta inuu jiri doono guddi anshaxmarin inuu jiri doono oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed habkii ay u wada shaqeyn lahaayeen in ay ku xubsan tahay hindisi sharciyeedkan mudane godoomiye nootaayooyinka aad bay faa'iido u leeyihiin waxaad ogaan kartaan isqabqabsiga dhulka iyo dhibaatooyinka ka jira nootaayooyinka jira oo shaqeeyay oo si daacad oo shaqeeyay oo hantana kala wareejiyay waxaa laga heli karaa diiwaankii waa dhulka isku kala wareejiyeen
waa inay keedayaan marka meel ay ku keedayaan weliba ay dhici karto nootaayadaas markii oo qofkii haayay si kastaba meeshu ugu baxo in nootaayadaas hab sharci oo u hayni karto ee macluumaadkaas loogu wareejin lahaa cidii marka ay mas-uulka noqon karto maadaama arrimaha ay haysto ay tahay arrimo aada iyo aada muhiim ah. Mudane guddoomiye, mudanyaale marwooyin, shuruuc fara badan baa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo ay ka mid yihiin labadan sharci. Waxaana rajaynaynaa insha allah in baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddiga oo cadaaladda oo arrintan khusayso oo hindisi sharciyadan aan ka soo shaqayn doono si marka dambena loogu gudbiyo aqalka sare markii lasoo ansixiyana aan ugu gudbino madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka si uu unoqdo labadan hindisi sharciyeed siday u noqdaan dhaqangal. Mudanyaale marwooyin, waxaan rajaynayaa insha allahu inaad waajibkiina dastuuri aad ka gudan doontaan. Waxaana idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan oo aad shacabka u haysaan iyo howlaha ayaamahan aada u badanoo aad wadaan si hindisi sharciyeedkan iyo hindisi sharciyeeda fara badan oo golahan horyaala loo dhammaystiri lahaa. Mudanima guddoomiye iyo golaha shacabkaba waa idin salaamayaa mar labaad, waana idin hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum.